waxaan u malaynayaa waxaan maanta ka qayb gelaynaa furitaanka kalfadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Jubbaland oo kan hadda fadhina uu yahay baarlamaankii labaad ee Jubbaland. Waxaan furaynana ay tahay kalfadhigiisii saddexaad markii lasoo xulay iyo ilaa maanta laba kalfadhi hore inay galeen, maantana uu yahay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka uu leeyahay. Waxaan rabaa inta aanan u gelin xaaladda guud ee Soomaaliya inaan ka hadlo midda Jubbaland. Jubbaland waxay ka kooban tahay saddex gobol: Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Aasaaskeedu oo ahaa mid juqraafi ah, dastuurka waddankuna uu qabay in state walba laga dhisi karo laba gobol iyo intaa wixii ka badan, ayaa waxaan filayaa inay ahayd Jubbaland meeshii koowaad ee xilligan dambe ee dastuurka la qoray federaalka state-ka ugu horreeya la dhisay, sababtoo ah Puntland way ka horreysay. Laakiin Jubbaland waxay ahayd middii koowaad ee la dhisay xilliga dastuurkan hadda la sameeyey ama nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya aasaaskeed ahayd. Markaan sidaa leeya, Puntland wayna ka horreysay, way isku tashatay aasaaska dowladnimada Soomaaliyana qayb ka ah. Bilowgii ugu horreeyay Jubbaland la dhisayay, waxaan garanaynaa waxay ku dhisatay diwaanshiisiin, iyadoo aad ogtihiin caqabadaha iyo culayska aan la kulannay dhisideedii ugu horreysay. Ilaahay mahadiha ka gaadho, waxaan aad ugu faraxsanahay Jubbaland inay joogaan odayaal dhaqan oo waxgarada oo lafdhabar u ah oo garanaya Soomaalinimada waxa ay tahay, iyagoona ay aasaas u ahaayeen dhismihii deegaanka. Dhismihii Jubbaland marxaladaha aan maray ee ahaa isu tanaasulka kugusan kugusan halhayska lagu dhisayna uu ahaa war xaq ma doonina, xal baan raadinaynaa. Waxaan rabnaa xal dowladnimo inaan gaadhno, waxaan rabnaa xal horumarineed inaan gaadhno, waxaan rabnaa bal inaan ka baxno isaasaysidka system dowladnimo aan u gudubno. Taasay ahayd middaan maanta kusoo gaarnay, laguna dhisay dhismaha maanta Jubbaland ee aad arkaysaan. Shabaabku culayska ugu badan maanta deegaanada Soomaaliya meesha ay ku hayaan waa gobolkan. Waxaan u keenaysaa istaraatiijiyada deegaankan uu leeyahay ee juqraafiyadeed ee mujtamac. Taasaa waxay keenaysaa inay keento in ay shabaabku baysaska ugu culus ka dhigtaan deegaanka. Marka ay international community aad wada hadlaysaan, waxaa hadal lagaaga bilaabayaa waxaanu bixinaa sanadkii intaasoo milyan oo doolar. Oo maxaad ku bixisaan? Amison baan ku bixinaa, ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baan ku bixinaa, dhaqaalaha intaa leeg baan bixinaa. Ma jirto markaa wax dabagal ah oo loo geysanayo ama laga dabagelayo ciidankaas isaga ah ee hawlgelaya ee lacagta intaa leeg ku baxaysaay. Muxuu qabtaa? Xaggee buu tagaa? Xaggee buu ka hawlgalaa? Yuu wax ku biiriyaa? Lama sheegay. Waxaa laga yaabaa maanta ciidanka nala joogay muddadii lasoo dhaafay 4 sano 5 sano in hal dhufays lagu jiro oo aan hal maalin hawlgal loo bixin. Waxaa intaa wehelisa oo kuwa bixinaya aynan kula xisaabtamayn, waxaa wehelisa dowladdii Soomaaliyeed ee mar walba lagala hadlayo waxa la yidhaha transitional plan, sidii ciidanka Soomaaliyeed ciidanka ula wareegi lahaa waddankii, ciidankii Soomaaliyeed ee qaban lahaa AMISOM-na ay bixi lahayd. Waxaa ku adkaatay inay la xisaabtanto tiraa war AMISOM-ay dhaqaalaha intaa leeg baad laydinku bixiyaa, maxaad qabateen, maxaad soo kordhiseen, maxaad u joogtaa, way ku adag tahay. Laba, ciidankii Soomaaliyeed in la dhiso hawlgalaana way ku adag tahay. Maalin walba ciidanka lasoo dhisay waa la kala leeleeyahay,
degme hebla reer hebel kan magacyaha loo bixiyaa awa ciidankii soomaaliyeed intuu isku tashado iyagaa kuwa aamisa hubtaa kana awood badan kana geesinimo badan isku tashan lahaana dowladdii soomaaliyeed waa laga leeyahay. Waxaa intaa ka sii dheer oo su'aashii ugaas maxamed xasan yarow qayb ka noqonaysa, maanta gobolkii Gedo mid la galay shabaabbaa gacanta ku haya, gobolkii Gedo maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan, guddoomihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeya wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqada isagoo ku maqan ka soo tegey, guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gubernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad, dowladdii bannaan jooga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu mara meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo shabaab la dagaalamo, inay shabaab la dagaalamaan iska daayay sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan ma garanayo. Waxaan waagii kacaankii Maxamed Siyaad Barre 1969 markuu dhashay saraakiil baa waddanka la wareegtay, saraakiishaasaa loo diray guddoomiyaasha gobollada oo dhan saraakiil baa haariya degmooyinka. Ma waxaan ku soo noqonay 69 oo saraakiil baan hadda waddankii u diraay oo ciidan baa qabsanaya? Waa su'aal meesha taalla. Gobolka Gedo dhowr iyo toban sano wuxuu ahaa meelaha ugu aag, waxaan u malay baar dheeraha ugu dambeysay inta kale ee gobolka gacantii dhowr iyo toban sano ku jirta. Halka qof ee mas-uulkaa keligii intuu baabuurkiisa qaato oo beled xaawo ka soo baxo oo uu doola u tago oo uu ka sii socdo oo yuu luuq tagay oo isla habeennimada uu ka soo noqonay, maanta ma dhacaysaa middaasi. Ciidankii nabadgelyada ee joogay intii la burburiyey bay qaybo laga kala dhigay oo iyagii maanta cadow la isaga dhigay. Sarkaalkii Itoobiyaanka ahaa habeennimo labada doolow iyo luuq u kala gudbaya maanta toddoba habeen ku qaadatay oo leh helikobtar ii doona awe amnigii laga shaqaynayay iyo amnigii shalay u ahaa, maanta waxaa la leeyahay ciidan xasilinaa la geeyey. Deegaanadaasoona weligood ka dhicin sabab inay saameyn ku yeeshaan ba hadda waxay gaareen inay guri walba canshuur ka qaadaan. Waxaa la ii sheegayay hal nin oo foornale baa diiday ugaaskiisii intii loo dacwoodaa la yidhi beri markaan dilaad wax sheegaysaa soo gudbi waa doolo. Dowladduma waxbay soo kordhisay mise waxbay dhintay? Ma waxbay tartay mise waxbay lumisay? Taas waa su'aal meesha taalla. Wadahadallada aanu gelaynay inaan intaan arrinta gobolka Gedo isku qabanno arrinta Soomaaliya ay meeshaa ku baaba'do oo tii guud la sixi waayo caqabad kale noqotay, taasaa waxay keentay markaa bal inaan midda guud saan uga shaqaynayn ka shaqayno. Middaasaa waxay keentay inaan midda guud ka shaqayno bal waddankaana meesha uu gaaray aan dib u xisaga weydiino. Waxay igu qaadatay maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinayaa dadka gobolkan in la isku wado. Waxaan raadinayaa dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinayaa waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadlaan. Way socon weyday. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax dambooru istaagaynaana ma jirto. Intaa ka badanna, intaa wax ka badanna ma jiitami karayso arrinta Jubbaland. Shalay dib u heshiisiinta waad garanaysaa wixii lagu qaatay. Maanta ma doonayno inaan dib u sii jiitano, waxaan u baahanahay wixii hadda ka dambeeya inaan horay u socono. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo reer Usamareeb
أما رأس أما رأب وأنا الكفيل إني سودوين تنت على إيو دكان شاه يدك إلى شرارك أنت على قوان كرام لكن إسكتش جواله يني دونا جدتك أي سبب تي أنا قبطان شراركي سوارهبكو يا لبا يدو عن سلقة هذا لأن الله كلك عين شرها كان ليسوي ما دلقنا فريستو أنا أقبلين بحويني يريد الوزاري حل جاتشوي أنا سوارهبرتو لبا نقولي ما دان وأنا قلقة يمكن عن شركاس تساو حان سكتو صني waxa maanta wadanka u yaalay inay tahay wadankaan inuu doorasho tago sababtoo ah Soomaaliya xasiloonida siyaasadeed ee hadda dawladnimadu ay ku soo gaaraysaa waxay tahay farab Cabdi Qaasim laga soo bilaabo carta in mar walba isbeddelka siyaasadu uu ku dhaco xilligiisa dawladnimaduna taamkeeda ayna dhaafsanin taasaa keentay markaa in Cabdullaahi Yuusuf xilligiisi Allaahu naxariis markii waxa yimaadeen la yiraahdo ma waa in wadanka saa loo galo شيخ شريف لما يستير كيسي حسن شيخ تيسي هيا وقت لغو بدري كارو بحينا فرماتشو لما وشيا مركا إن إسمد اللوبة هاي إن دورشا اللوبة هاي ما معنو قفك تشوغا ما صون لغانا يا مسا ما صون لغانا لكن إن عرف كالقاضو وإسمد لك السياسة دوحا أصلوها إن لها لقو حسلوني داي قيب كتاي إن دورشا الله يحل قيدو كل عضو deegaan doorashooyinka waxa labada looga dhigay hadii markii hore ay muqdisho ahayd oo hal laga laba deegaanada la geeyay lix goob door deegaan doorasho la geeyay in hadana la sii badiyo si isku dhaxgalka bulshada iyo deegaanku ay u sii hirgasho in la qoro deegaanada iyo dadka ay isay yihiin 2016 waxa la qoray waxay ahayd deegaano walba dadka degan in la qoro laakiin anaga tan waxa muhiimadda aanu arkaynaa waxay ahayd in state-ka loo daayo oo isagu kuraasta uu kala qaybiyo isagoo aan loo fiirinayn yaa degan iyo yaa degan laakiin markii dambe waxay noqotay in la yiraahdo ma yaa degan iyo xagee la degan yahay hadii markaa ay noqotay filitaan la filayay in barnaamijkan aragti kale iyo laga qaatiyo kuraas iyo noocaas horda waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo qofkii damac kale ka lahaa oo dhani doorashada la qabanayo state-ka awoodda u leh inuu qabto waa doorasho feer federaal guddiga doorashada la sameynayo waa 12 ay 8 leeyahay state-ku leeyahay amniga doorashada iyo qabashada iyo meesha lagu qabanayo sagaal hadaan garbaharri tagayno oo lagu qabanayo waxaa sare guddiga doorashadu inuu tago maamulkii gobolku inuu tago kii degmadu inuu tago wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa waxaan rajaynayaa dowladda federaalka intaa ka horeysa inay ciidamadooda kala bixi doonto maamulada gobolka ku jira ay ku soo celin doonto hadday intaasi dhici weydo laakiin ay adkaanayso sida loo sawirayo iyo simada kuraasta loo yeelayo inay noo socoto ياسين محمد ما أنا دور مركز إسماعيل كتير حمل كده وحياة دور ضيدو قبل كده هذا حل جاري شركة كبقى يبقي لكن وحي هري على وحي نقطة هذا أنا رنت أنت أقوات كيستو وأنا هذا تعب دين العلم ده سمع ده عيسى وحى الله بس تيجي جودة سومالي تاني inagu hadda aan leenahay ee aan ka hadlayno way dhaqmi doontaa
dadka dhulka deganna way degan yihiin. Waa runtii qolada kaarboon deganeedii anaaba aqaana wax la tiriya hadda uga baahna. Reer Jubbaland way is yaqaanaan, sida loo degan yahayna way is yaqaanaan, laakiin dan yar baa laga arkay. Dantaasi inay fulaysa inayna fulayn waa su-aal kale. Ku qanca oo ku jooga hadda aad ii culaysan ee xildhibaano Jubbaland ka soo jeedo kuraasteeda maxaa halkaa loo geeyey, maxaa halkaa loo geeyey. Waxaan rabaa inaan u sheego doorashadana xaq annaga ule inaan qabanno. Dowladda federaalkaana warqadahan soo saaray bay ku qoran tahay waxay xaq u leedahay. Meeshaan ku qaban karayna ku qabsoomi doontaa. Intaa ka horeysana waxaan rajaynayaa wiilasha afka duuduuban iyo kuwa tuurta leh iyo kulli intay ka baxaan in deegaanada ay gacanta maamulka dib ugu soo noqon doonaan. Waxaa kaloo jiray oon hadda muddo hal sano iyo aabafa u joognay inaan dhisno kawnsiladii oo la dhaadhiciyo sababtoo ah waxaa loo hayaa dhaqaale iyo miisaaniyad. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland qorshaheeda kow garbaarnay buu ah. Guddoomiyaha gobolku wuu ogaa, maamulkana way ogaayeen. Waa nagu adkaatay inaan geyno dhismihii kawnsilka inaan ka bilowno garbaarnay. Waxayna dee ma jiitami karaya intaa in ka badan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxa loo qabanaya dadka waxa ugu muhiimsan maamul iyagu ay leeyihiin oo isdoortaan oo inta guddoomiye degmo iyo loo magacaabay iyagu ay iska soo doortaan oo dhaqaalaha barnaamijkan hadda GBLG-ga waxaa ku jira wadooyin, waxaa ku jira isbitaallo, waxaa ku jira garoomo diyaaradeed in bulshada horumarka loo ogolaado. Annagu intii aan qaban karayna hadda mashaariicda aan Jubbaland fulisay in ka badan 700% gobolka gudaha aan ka fulinay. Haddii loo baahdo waratoraha gobolka ayaa ka hadlayo soo shaac bixin doona. Laakiin tan hadda waxay uga muhiimsan tahay kawnsilada in la dhisaayo, in maalin walba qof loo magacaabo loo geeyo. Waxaa dadka uga fiican inay iyagu gole deegaan doortaan, guddoomiye iska doortaan, dhaqaale iyagu ay miisaaniyadiisa leeyihiin oo lagu caawinayo wax ku dhisaan la helo. Taasna waa midda hadda afmadow laga bilaabay, qorshuhuna uu ahaa in garbaarnay laga bilaabo. Waayo waxaa noo qorshaysnayd sida wasaaradda arrimaha gudaha ay ka shaqaynaysay laba meelood oo gadaa marka hore in la sameeyo, kadibna Jubbada hoose laba meelood laga bilaabo. Waa mid aan ugu celinayo dowladdu inay u ogolaato dadku maamul ay leeyihiin inay dhistaan oo kawnsilka ay doortaan oo askar loo geynayo laga daayo. Mid aan kaga baxayna middaas ahayd sababtoo ah askarigu xaalad muddo yar ku sugan markaas deegaan ama markaas shabaab laga xoreeyo maalmo la sii joogisteeda mooye maamulka shacabka inuu ka yimaado oo odayaashu soo xulaan oo dadka deegaankaas council ama gola deegaan oo 2020 intay doortaan kadibna ay guddoomiyihii iska doortaan iyo hay-adihii kale oo dhan state-kuna leebalka uu ku yeelanayo laamaha amniga inay ka shaqeeyaan baa muhiima. Waa rajaynayaa muddada yar ee noo hadhay hawshaas inay dhammaan doonto. Waxa inoogu muhiimsan waad ogeedeen xabar waxa qaylo ka yeelayay doorashadu ma dhacaysi way dhacaysaayo in lagu darsadaan la rabaa. Haddaan wax beenayna wuxuu uri geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax hagaajiyana wuxuu uri geel 12 qaday baan soo arooriyey. Haddaan wax beenay waxaan keenay waddanka doorasho inuu galo. Haddaan wax hagaajinayna waxaan keenay waddanka doorasho inuu tago. Taasay noqotay midda ay mas-uuliyiintii siyaasadda ee waddanka hayaysay go'aanka ku qaadatay. Cidda iman doonta Ilaahay baa og. Qof waliba calafkiisa yuu qaadi doonaa. Taa markaa ma laha masale loogu waxaynayo.
حالا این تاکبلا تفاصیل که واسی به این کاریه. و هریم از یه سر دعایی یا سرای تای ورکه دو عادیه. عادیات بعد مهندسین واردی که مهندسین یا کلان کلمات فریتان ک پارلمان کلمات کفاریس صدحات پارلمان کلوای رو فریه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.